ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa maanta waxa uu furay kuna looga hadlayay ka hortagga fikirka xagjirnimada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mawliid Maxamed Sabriye ayaa warkan inoo faahfaahinaya. kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa loo qabtay xubno ka kala socday maamul goboleedyada dalka ka jira, haweenka, dhalinyarada, culimaadooyinka iyo aqoonyahanno kala duwan. qaar ka mid ah xubnihii ka qaybgalay kulankaasi ayaa aragtidooda ka dhiibtay mowduuca ku saabsan ka hortagga afkaarta xagjirnimada ah, iyagoo ku salaynayay hannaanka dowladda ee ku dhisan dulqaad iyo wadahadal. siyaasiyaha wasiirka ahna wasiiru dowlaha wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta Cabdixakiin Xasan Ibraahim ayaa ka hadlay baahida loo qabo in la iska kaashado ka hortagga afkaarta xagjirnimada ah. arrinta ku saabsan fikirka xagjirka ah, fikirku horta sidiisaba waa kaleexasho, qofku uu kaleexdo masaarka ama jidka saxda ah asagoo markaas la yimaada ficillo guracan oo khatar ku ah jiritaanka ummadda marka uu ku dhex nool yahay. marka waxaad moodaa inta badan marka laga hadlayo arrintaas in aysan aad u muuqan waxa taargeetku yahay, marka qaarkood waa la isku khaldaa. marka fikir atatarruf alfikri, fikirka oo qofku uu ka xagjir ka noqdo, waxaa ka dhasha ficil oo marka argagixisanimaa ka dhalatay. marka waa in loo labada mawduuc oo wada socdaa baa inta badan la isku khaldaa. argagixisanimada marka waxaa lagaga hortagaa action iyo ficillo amni ah iyadoo la isticmaalayo tooliska marka amniga ugu diyaarsan inuu kaga hortago. guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa sheegay in maamulkiisu uu mudnaanta koowaad siinayo sidii looga hortagi lahaa afkaarta xagjirnimada. waxaan hadda aad ugu faraxsanahay in xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu xiriirkii iyo coordinationkii wado. maantana aan marayna marxalad qorshe howleedkii dhammaan hay-adihii dowladda iyo dowlad goboleedyadii gobolka banaadir ba ay soo diyaariyeen, noogana baahan inaan dhaqan gelino. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed oo kulankaasi furay ayaa hoosta ka xariiqay in barnaamijka ka hortagga argagixisada uu qayb ka yahay afarta tiir ee uu ku taagan yahay ammaanka dalka. isku xukunka shareecada Islaamku haddii aad culimmada aad u dhegaysato waxay ku xidhan tahay qofka. haddaad subaxii markaad soo toosto, salaadaada tukato, afkaaga iyo adinkaagaba ummaddu ka nabad gasho, jaarku kaa nabad galo, ood jaar wanaagga ilaaliso, usrada iyo xidhiidhinteeda aad ilaaliso, cibaadaysato, ilaahay yaa rasaaq yaa fataax tiraahdo, nabadgelyaa rasaaqadaada ku doonto. qof wal iyo qoys wal oo Soomaaliyeedba uu nabad ku noolaado, nabad ku cibaadaysto, nabad rasaaqadiisa iyo waxbarashadiisa ku doonto, waxaa la helayaa bulsho weyn oo Soomaaliyeed oo ku wada xukuman diinta Islaamka. marka diinta Islaamka ayaa la raadinayo in xoog lagu meel mariyo iyo fikir khaldan oo aan dhiigyacab ah oo aan sharcada Islaamka sal iyo raadtoona ku lahayn ma keenayo in la yidhaah maya dadkii baanu, waayo waxyaabaha dhalinyarada yaryar lagu khaldayo ayay ka mid tahay muslim kuma cabiidsamo waloon madaxa kaa goyn. Mawliid Maxamed Sabriye, warbaahinta qaranka Muqdisho.